qaar ka mid ah gaadiideeda waaweyn ee reer Soomaaliland iyo gudoomiyaha ururka toofiiqa gaadiideeda waaweyn oo si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa waxay kaga cawday wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka oo ay kaga cawday inuu soo fariigeliyo ururka toofiiqa gaadiideeda waaweyn isla markaasina xafiiska ururka toofiiqa ku lahaa magaalada Berbera oo askar dhigay xafiiskiina ka xiray ururkaasi toofiiq waxaana gaadiideeda waaweyn oo shii waday waxayna gaadiideeda waaweyn iyo gudoomiyaha ururka toofiiqa cabashadooda ku socotiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ugu baaqeen inuu arrimahan soo farageliyo waxna ka qabto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha anoo ku hadlaya afka in ururka gaadiideeda toofiiq ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera in ay dhacday arrin aan 24 sano oo ururkaygu jiray aan ka dhicin wadanka taasoo ah faragelin qaawan oo uu nagu soo qaaday wasiirka gaadiidka Cabdullaahi Abakar kaasoo intuu magaalada yimi yiri in nimanagaasimaan oo soo diray yiri gudoomiye gaadiidka waan bedelay xafiiskaygiina dhigtay askar arrintaasoo ay aanan garanayn macnaha ay tahay waayo anagu waxaan nahay urur bareefada oo madax bannaan oo jira oo sharci leh oo xeer leh oo iyagu istoorta oo khilaafaadkooda xalista kabacdi waxaa timi inuu yidhi waan bedelaba gudoomiyihii sharciga ah iyo maamulkiiba xafiiskayga inaan askar dhigay arrintaa waxaan ku leenahay madaxweynaanagu waxa weeyaan mar gaadiidku waxa weeyaan gaadiidkii ku soo halganteen tignikada idiin ahaa markii halganka iminkana muxuu ahaayey markii ay abaaru dhaceen uu gurmaday abaarihii waddanka ka dhacay guddida abaaraha waxaanu ahayn gaadiidkii ku caawiyey 150 gaari ee bilaashka ee madaxweyne ku xigeenku uu naga soo siiyey shahaado sharafta nagu soo siiyey magaalada Hargeysa madaxtooyada maantana waxa dhacday waxa kaloon ahayn anagu ururkayagu ururkii ugu ballaadhnaa ee magaalada Berbera xisbiga kulmiyey soo bixiyaad soo baxaysa madaxweyne ka taageeray maantana waxa dhacday in la yiri agaasimaha idin kala ku qabsaday xafiiskaagii qabsado ku magacaabaya arrintaasi waa arrin sharci darro ah waxaan leenahay si ayaan u urahay gaadiido sharciyadii gudoomiyisteedaad baan ahay cid tiri wasiir baa ku magacaabaya maanta ka hor mayl in kuna eryaya xafiiskaygii laba askari baa la dhigay arrinta imika wiig baanu ilaalinay nabadgelyada annagu ixtiraamayna qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland haddii aan degdeg wax looga qaban arrintaas way fool xumaanaysa ma arag waxa weeye sagxadaasuu ninkaasi noo ilaaliyaa oo dabeeto wixii dantayada ah ayuu ahdiinkiisa leeyahay ayuu nagu ilaaliyaa oo uu na qorsheeyaa annaguna sidaasaanu ku dhooranay saasaanu ku dhooranay oo uu noo cadaaladeeyaa oo lambar baanu ku galaa meel walba ninkii tijaarta ahaa iyo niman yaryar oo kale oo berigi dhoweyto boqolkiiba konton dee aanu qaadan jirnay WFB da ahaa niman baan naga mijaxaabiyey dabeeto tankiiba $10 bay qaateen gaadiidka waxay ka soo kareeyeen Itoobiya nixna natfarag calayhum maana akulhum hum biyshtaqulu waxna la iyaguna way shaqaysanayeen anaguna saasaan u daawanaynay wadanka iyaga nagu joogna karaamo darre iyo dhibaato miidhan baa nagu dhacday maantana tadakhul qaawan oo cad baana loo keenay dabeeto in dadkii nalaga boobo wixii aanu weysay wax iyagii lagu dul shaqaysto oo meel walba abar lagu siiyo oo meel walba lacag ku bixiyo la yiraaho ilaa wasiirkiiba la geliyo lagu soo sameeyo wasiirku nagu soo sameeyay gudoomiyahayagii oo aanu private ahaa oo iskaashatada toofiiq aan caadi u dooran jirnay ayaa agaasimayaal dafna la soo siiyey la isku kaayo dhuftay baryahan oo dhanba hawshaas lagu jiray magaaladii waxaan ku yiri waxa ka taaganow wax la yaabayo madaxdii gobolka cid alaala cid weli nagala hadashaa arrinkaasoo si toosa noo soo gelisay ma jirto agaasimayaal baa imika xafiiska iyagii fadhiya wax kala dooranaya kolbayna yaro gaadhi hoos urda la leeyahay kaale gudoomiyaha tahay halkaasuu xaalku marayaa aga sheego nimanka qandaraaslayaashaaba nagu soo qaado kala qaybintaana nagu wada la gab ayuu gudoomiye ka ahaa si madax bannaan ayaan u dooranay iminkana isagii ayaa jooga inaan raaxeeye isagaana gudoomiye ahaanaya waxa weeyaan nimankana kala qaybinaya nagu soo duulay waa shirkadaha lacagta haysta ee qandaraaslayaasha ma ahna gaadiidku inuu kale waxaanay doonay inuu gaadiidku kala jabo waana oo la baabiyay waxaanay ku qaadeen markii hore oo ay dibadda naga keeneen gaadiid sixir jaban Itoobiya wax ugu qaada kaas baana ciladu ka kacday mana ogolin shirkadahaas dabada ka wada
وحنا ندورنا أوركي جديد كقدومية وكها إن الرحية أن سيد حقا كدورني يمكن أن يستجع أي سحقة لفي شك عالمي جايستار تيفي مجال هذا برب